madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada muqdisho ku dhagax dhigay cisbitaalka sheekh sayid, waxaana warka noo soo diray sharmaarke xuseen maxamed. dhagax dhigan cusub ee ballaarinta cisbitaalka imaaraadka carabta ee magaalada muqdisho uu maanta dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya ayaa qayb ka ah ballaarin lagu sameeyey cisbitaalkan sheekh sayidi ee magaalada muqdisho. waxaa munaasabadan lagu dhagax dhigayey cisbitaalkan ka soo qayb galay safiirka imaaraadka carabta u fadhiya soomaaliya, diblomaasiyiin ka socotay beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale. mudane xasan sheekh maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya, ayaa goobta hadalla ka jeediyey waxa uuna sheegay in uu soo dhaweynayo cisbitaalkan sheekh sayidi oo dib haweenta lagu sameeyey. waxa uuna xusay in cisbitaalkan uu yahay lacag la'aan shacabka soomaaliyeed nagu shaqayn doono si lacag la'aan ahi. sidoo kale waxa uu mahadceliyey dowladda iyo shacabka imaaraadka taageerada ay la garab taagan yihiin dalka soomaaliya. dhigiisii waaye cisbitaalka waa ujeedaan cisbitaalkuna hore u shaqaynaya mar horaan furmay, laakiin waxaa lagu soo kordhinayaa qayb dhan oo aad iyo aad u weyn oo zaa'id ah oo cisbitaalkii ah. mar kale waxaan rabaa magaca dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed anoo ku hadlayaba inaan ku mahad celinno walaalaheen muxuu ahaay imaaraadka carabta oo deeqdan aad iyo aad u weyn oo sawirka markuu dhammaado insha allah sida uu ekaan doono uu yaallo cisbitaalkaasoo mar kale cisbitaalka sheekh zaayid cisbitaalka sheekh zaayid bin sultaan ala nahyaan raximahullah loogu magacaabay ah. waxaan rajaynaynaa in baahida caafimaad iyo baahida maxaanku yidhaahday adeeggaas caafimaad ee mujtamaca soomaaliga u baahan yahay inuu cisbitaalka wax weyn ka qaadan doono. aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalaheen, waa mahadsantihiin. dadka soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaantiin ogaada wanaaggaasi muxuu ahaay walaalaheen imaaraadka carabta ummadda soomaaliyeed ay ugu deeqeen shuruud aan lahayn maxaanku yidhahday yacni aan ku xirnayn waxba dadka soomaalida in loo gargaaro un ay ahayd asalkiisii. waa ka mahad celinaynaa. waxaan rabaa halkaan inaan mahadcelin uga diro madaxweynaha imaaraadka carabta iyo maxaanku yidhahday amiirka dhaxaltooyada ee abudabi iyo ra-iisul wasaaraha imaaraadka, dhammaan xukuumadda imaaraadka waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ku mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. isku soo wada duu cisbitaalkan maanta uu dhagax dhigay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ahaa cisbitaal hore u shaqayn jiray, inkastoo haatan dowladda imaaraadka carabta ay ku sameyneyso dib u ballaarin. dowladda imaaraadka carabta ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha inta badan caabiya dalka soomaaliya uu ka soo kabanayo 23 sano burburahi. sharmaaka xuseen maxamed, warbaahinta SBC muqdisho.